xilli baan ilhaan cumar oo ka mid a xubnaha kongareska maraykanka ee laga soo doorto gobolka minnesota degmadiisa shanaad ayaa booqatay iskuulka shaafici ee ku yaala magaalada hopkins ee gobolka minnesota ee dalka maraykanka. xilli baan ilhaan cumar iyo waftigii la socday ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka iskuulka ee ugu horeyso marwo khatro cabdi oo ah maamulaha iskuulka iyo weliba macalimiinta, waxayna halkaasi ku wareysatay xildhibaanadu ardadii iskuulka, waxayna arday kasta weydiisay waxa uu baranayo iyo weliba waxa uu rabaa inuu noqdo mustaqbalkiisa. xildhibaanad ilhaan cumar ayaa caruurtii ku dhiirigelisay waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay, iyadoo ka codsatay inay wax bartaan dalkaana wax ka noqdaan mustaqbalkooda. waxayna tusaale usoo qaatay waayaheedii waxbarasho iyo weliba talooyinkii uu siin jiray allaha u raxmadee aabaheed oo ahaa barbaariye wanaagsan. aniga markaan yaraa aabaheedii jiray, wax kasta adduunyada aa heli karteed maalin way kaa tegi karaan. guri haddaad leedahay, gurigaaga waa lagaa dhici karaa, kaa burburi karaa. haddii lacag meel ay ku taallo, waxaa laga yaabaa in ay aad weysay, laakiin waxaa barateed waxbarasho waa wax muhiim ah. waxa kale ay u fiican tahay in wax la barto, waaye qof kasta wuu kula sinaanaya. waxaa laga yaabaa midab ahaan dadka inayna wada sinayn, waxaa laga yaabaa dhaqaale ahaan dadka inay wada sinayn, waxaa laga yaabaa diin ahaan dadka inay wada sinayn, laakiin waxbarashada waa waxa keliya oo qof kula sinaayo. soo maaha, adiga iyo aniga haddaan isku aqli nahay, aniga wax makaa dhaadhacsiin kara adiga inaan wax ku dhaamo, bicaus adiga fikrataadii aqligaagii aniga ila samayaha miyaan adiga aqli badnaatadaaba laga yaabaa. khatra cabdi oo ah maamulaha iyo mulkilaha xarunta waxbarasho ee shaafici ayaa ka warbixisay iskuulka inta uu furnaa iyo waxyaalaha uu kusoo kordhiyey ilmaha soomaaliyeed ee waalidkood usoo hayaamay qurbaha. magacaygu waa khatra cabdi, maamulka oo shaafici touring and homework help center oo ku yaalo magaalada Hopkins, Minnesota. maanta aad iyo aadaan u faraxsanahay madaama waxaana soo booqatay walaasheen congresswoman ilhaan cumar iyo tiimkeeda Mr. Ali Ciise, Mr. Idrus Osman iyo inta kale. meeshan xaruntan waxaan furay Shaafici Touring 2015 maantana waa 2020. meeshan waxaan u furay baahi inay jirto ilmeen inay u baahan yihiin meel laga caawiyo xagga homework iyo reading iyo writing. baahidaas madaama hooya ahay, waxaan ogaaday ilmaheena inay u baahayeen macalimiin caawiso galbihii markay iskuulka ka yimaadaan. booqashada kongres ilhaan cumar ayaa waxaa sidoo kale ka mahadceliyey macalimiinta kale ah mahdi cilmi oo ku magac dheer xayle iyo maxamed aadan ciise, iyagoo bogaadiyey sida ay bulshada degan degmada shanaad iyo oo ay soomaalidu ka mid tahay uga warhayso. waxaan soo dhaweynayaa gabadheenna oo kongareska ilhaan iyo inta la socota. marka ugu horreysa aad baan kaaga mahadcelinaynaa inaan maanta noo timid oo na soo booqatay meeshan centerkan la dhaho Shaafici Touring and Homework Help Center inaan nagu soo booqatay. waxa aan halkan rabaa inaan marka u horeysa aan u mahadceliyo dhammaan shaqaalaha kruuga iyo dadka halkan keenay TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo maanta xafladan soo tabinayay oo aan ku martiqaadnay Congresswoman Ilhaan Cumar. booqashada xildhibaanad Ilhaan Cumar ay kusoo booqatay iskuulka Shaafici iyo Soomaalida degan magaalada Hopkins ee gobolka Minnesota ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay ka harsan yihiin maalmo qura doorashadii dalka Maraykanka oo dhan 2020. Tahkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka Minnesota Maraykanka.